واي هي بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله والصلاة والسلام على ملا نبي بعده ان اردي سودواد ان شاء الله ان وحن كجرنا ودي عشر دينا ان سي بانال كا يو اونلاين كا ان وغا حد للهين مالكا مقال كوران وحن كسو قاداني سيدا وحن صوص ميسان وحلو يقان سب دومين ايان صوص ميسان اوكي سب دومين كينا دواكنا معنا والابرير وان اوكي salaahan oo kale library waay maana okay marka hada subdomainka hada subjeedin index of leeyahay oo waxba file ma noo jiraan okay marka waxaan ku hormareynaa insha Allah sida wordpress website lagu shubo law qaboda wordpress website lagu shubo a deployment lagu sameeyaa qab waxe tahay ina maxay ehede file manager kan la isticmaalo oo maxay ehede in file manager kan marka la isticmaalo kadib domain kala doorto kadib in upload la dhaho qabkas xogaa uu steps badan yahay macna xogaa uu iska dib badan yahay qofka fahamsaneen wax badan ayuu meel badan oo gacanta ugu dhacayso qab kala fudud aad jirto wordpress website lagu shubo markuu sidan yahay si baan marka joogtid waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay safety close apps installer meesha ku dhufanaysaa mise marka ku dhufatay kadib meeshaan ay ku qoran tahay wordpress ka install ka meesha ku dhufanaysaa hadda wordpress aad rabtid inaad ku shubtid doonaa meesha marka waa muhiim iska fiiri domainka aad u rabtid dabcan kuma hadd waa ku shaqeynay waaye ku shaqeynaa ama si doori kar macna library gaana hadd u rabaa domainka aad rabtid inaad ku shubta meesha doorinay marka dooratid kadib inta marka waxa gelinaysa dabcan kan hide okay kan iska kharim inta marka waxa gelinaysa username ka iyo password ka gelinaysa macna okay meesha marka username ka iska gelina oo waxa leenahay library final skills and username ka kasas gali inta maxaa gelinna password ka gelinna macna okay inta maxaa gashana password ka gashana okay marka saas username ki password ka u galiyo email ka admin hadda meshan ii yahay admin ka staas ka ira fadarta saatay wasi bedel karta email ka ma noo abuurna macna ina hadda kadib soo abuurna macna login attempt diyan no login ko is xiro waa macna okay that jag wa kaadi karta dad tuna saar karta wa security ahaan bis inta sa ugu muhiimsan macna okay username key password key wa saaranay kadib markaas sa u saxatid oo domainki wixna ku dooran yahay kadib waxa leedahay install leedahay okay password ko wiil oo diidan yahay oo password fudud oo la yahay marka aan password adag ka dhigaa bal okay han leh marka okay haddo ila 90 gaari kadib waxa leeyahay install leh macna okay install aad wakana oo noo shubayaa dabcan waan sugeynaa insha Allah intuu ka dhameynaa 100% intuu ka gaaraa okay waan noo shubo wordpress ka andaan kula aban hadduu website keen aan refresh aadano waxaad arkaysaa in wordpress noo shubo marka shaqooyinka kale oo la isticmaalaa markii wordpress si manual ahaan loogu shubayo waxa soo noqonaysa qabta macna sida in aad database la abuuro iyo database iyo domain in isku xiray iyo waxa soo dhan asa qabta macna kaliya ina safety close kas aad taabatid qabka soo nuusho marka hadda waa kana macna wordpress version 6.something qabka ma macnaha interface kan uu leeyahay okay marka ardayay cashirkeenii ahaa sida wordpress website loogu shubto markii si banner kala joogo meeshaas ayuu noo iga insha Allah subscribe youtube channel subscribe hala saaro kadib gambaleelka cashiro si cashiro walba ay ku soo dhacaan ala socotid wax badan subscribe hala saaro insha Allah aadi aad u mahadsantii ardayga ka faa'iideysay subhanahu